kulanti wanaagsan waa mar kale iyo barnaamijkeena qubanaha maanta qodobada aan idin kugu haynana waxa kamida degmada Ceel Afween oo uu ka furmay shir lagu dhexdhexaadinayo laba beelood oo dagaal qasaare badan geystay oo halkaas ku dhexmaray ergo ka socota Soomaaliland oo garow u tagay howlo ay ku dhexdhexaadinayaan Soomaaliland iyo Puntland oo isku haysta tukarraq madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama oo Kenya booqasho ay uga bilaabatay ciyaarihii adduunka oo ku soo gabagabobay dalka Ruushka iyo qodobo kale waan idin kugu haynaa barnaamijka aan ku bilownay erga ka socota Soomaaliland oo isugu jira odayaal dhaqameed ganacsato iyo waxgarad ayaa ka tagay Soomaaliland si ay dhexdhexaadin uga galaan colaada ka taagan tukarraq ee u dhaxeysa Puntland iyo Soomaaliland ergadaasi ayaa maanta ka dhoofay magaalada Garoowe waxayna dib ugu noqdeen magaalada Hargeysa Jamaal Ciidid Ibrahim oo ah afayeenka ergada sidoo kale tana gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga ee Soomaaliland ayaa VOA uga waramay waxa Puntland kala soo kulmeen bisha 12-kii 4-aadii marso waxaanu la kulanay oo runtii si qiimo leh oo qaayale loo soo dhaweeyay shimada Rudzan ay ka mid ah culimadiin ganacsato iyo aqoonyahan waxaanu la kulanay oo almarti u ahay ninkan jurnaalka waxaanu ka hadlay horta waxaan doonayaa inaan kuu sheego marka hore labadayada qolo midna inaanu matalin xukuumadaha aan ka soo jeedno ama aanan ahayn ergo ka wakiil oo la dirtay ee aanan ahayn dad xil qaamay oo un xasanaad iyo khayr doonayna ka shaqeeyaan ummadana isu soo dhaweeyaan dagaalkaas socdana waxa ay ka qaban karaan in lagu siirin karo Suuriya marka waxaan ka wada hadalay inaan isku dayno inaan wada hadashino oo la isu soo dhaweeyo madaxda xukuumadaha waxaan ka wada hadalay in aanu xukuumadaha weydiisano waanu ka codsano in maxaabiista la isweydaarsado waxaanu ka wada hadalnay wixii shacabka waxyeelaya ee barbaganda ah ee ka mid tahay miidiyaha la iska dacaydinayo waxaa in la yareeyo iyo fikacayda intaasaanu ka wada hadalnay inaan isku dayanayaan dadka alaabta dhulka la dhigo oo la soo dhaweeyo degmada Ceel Afween ee gobolka Sanaagna maanta waxaa ka bilowday shir lagu dhexdhexaadinayo laba beelood oo halkaasi wada dego oo xilliyo kala gedisan dagaal qasaare badan geystay uu ku dhexmaray halkaasi shirkan oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 70 xubnood oo isugu jira culimaadiin madax dhaqameed iyo waxgarad ka kala yimid gobolada Soomaaliland ayaa waxa madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seylici oo shirkaasi furay uu VOA uga waramay qaabka labada dhinac ay isugu garnaqsadeen waxa loo galayaa sidii loo gali jiray arrimaha biig badan baa dhacay khasaare badan baa dhacay muddo 3 sanadood dhowr jeer hore laga garnaqay marka sidii loo gali jiray arrimaha iyadoo lagu salaynayo sida shariicada islaamku ay dhigayso iyo dhaqankeena suuban ee ummadaha loo kala xukumi jiray marka labadii jifo ee hoose ee degmada Ceel Afween ku wada noolaa ayaa loo garqaadayaa deeraha waaweyn ee ka soo jeedaan ee kalena waxay u yihiin xirayaalbo yihiin oo ay dhagaysanayaan ergada oo ka kooban 70 ku dhawaad oo culimo iyo dhaqankii isku jirana waa cidda gar qaadaysa noqonaysa degmada Ceel Afween waxaa isku haysto laba beelood oo halkaasi wada degan kuwaasi oo uu ka dhexeeyo muran dhinaca dhulka ah colaadan oo dhowrkii sano la soo dhaafay taagneed ayaa waxay dhalisay dhimasho iyo khasaaro fara badan oo nafeed madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa booqasho waxay uga bilaabatay qaaradda Afrika waxa uuna maanta ka degay dalka aabihiis uu ka soo jeedo ee Kenya waxa booqashadaasi uga sii gudbi doonaa dhinaca waddanka Koonfur Afrika warbixin amurtaasi ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaalada Nairobi wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed Barack Obama madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay maanta booqasho ku yimid dalka uu dhalasho ahaan ka soo jeedo aabihii ee Kenya tan iyo markii uu xafiiska baneeyay. Waxa uu Kenya u yimid sidii uu u taageeri lahaa hay'adda Sauti Kuu oo ah hay'ad ay leedahay walaashii ama Obama taasoo ka shaqeysa horumarinta isboortiga, farsamada gacanta iyo khayraadka dalka. Booqashadiisa aad ayay uga duwan tahay midii hore ee uu ku yimid caasimadda magaalada Nairobi xilligii uu ahaa madaxweynaha Mareykanka kolkaasoo dad badan oo Kenyan ah oo wadooyinka soo buux dhaafiyay ee aad u rajeynayeen inay arkaan Obama sanadkii 2015-kii dad badan oo Kenyan ah ayaa Obama u tixgeliya inuu yahay ninkii soo qaatay
Obama marka uu ka tago Kenya waxa uu booqasho sidoo kale ku tagi doonaa dalka Koonfur Afrika halkaas oo 18ka bishan uu uga qayb gali doono xuska loo sameynayo boqol guuradii ka soo wareegtay dhalashadii Nelson Mandela. Nairobi. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha Maanta VOA, Nairobi. Dalka Cuba waxaa ka bilowday isbeddello siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo taariikhi ah kuwaasi oo salka ku hayo hindisiyaal la soo jeediyay oo ku qotoma wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka waddankaasi. Sabtidii wargeyska rasmiga ah ee Granma ee dalkaasi dowladdu ay leedahay ayaa wuxuu daabacay isbeddello ay ka mid yihiin in la abuuro ra'iisul wasaare la shaqeeya madaxweynaha, iyadoo madaxweynahan uu maamuli doono dalka halka ra'iisul wasaarehana uu hoggaamin doono dowladda. Muddada uu madaxweynaha dalka xukumi doono ayuu isbeddel dastuurka wuxuu dhigayaa inuu ahaan doono laba waqti oo min 5 sano ah. Dastuurka cusub ee uu yeelanayo dalka Cuba ayaa sidoo kale wuxuu ogolaanayaa in dalkaasi uu la hanqaado nidaamka suuqa xorta ah, lahaanshiyaha hantida gaarka iyo maalgashiga dibadda. Hase yeeshee, awoodda dalka ayaa baaqi ku sii ahaan doonta gacanta xisbiga shuuciga ah ee muddada dheer dalkaasi soo xukumayay. Golaha shacabka ayaa u codeyn doona qorshahani wax looga bedelayo dastuurka Cuba. Ansixinta ugu dambeysana waxaa lahaan doona afti loo qaadi doono oo mid dadweyne ah. Qaramada midoobay ayaa sheegtay in 6 bilood ee ugu dambeysay dalka Afghanistan ay ku dhinteen dad gaaraya 1700 oo shacab ah. Warbixinta 6 bilood laha ah mar looga hadlayay waxyeelada dadka shacabka soo gaartay ayaa waxaa xafiiska u qaabilsan qaramada midoobay howlgalka Afghanistan ee UNEMA waxaa lagu sheegay axada maanta in ay dhaawacmeen 6 bilood ee lasoo dhaafay dad gaaraya 3500 oo qof. Qaraxyada ismiidaaminta ay lagu weeraro ciidamada dowladda ayaa waxaa yihiin kuwa ugu waaweyn ee waxyeelada shacabka ay ka soo gaarto, sida uu sheegay xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan dalkaasi ee UNEMA oo bilaabay inuu diiwaangeliyo waxyeelada soo gaaraysa dadka shacabka ee Afghanistan tan iyo sanadkii 2009. Xafiiska qaramada midoobay ayaa wuxuu ku eedeeyay kooxda Taliban in ay sababeen 400% dhimashada dadkaasi shacabka, iyadoo sidoo kale tan ay ku eedeeyeen kooxaha aan la magacaabin ee dowladda ka soo horjeeda in ay qayb ka noqdeen iyagana. Haatanna waa ciyaarihii. Dalka Ruushka waxaa lagu soo gabagabeeyay ciyaarihii koobka adduunka ee sanadka 2018. Wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha caalamka ee lasoo gabagabeeyeyna warbixin ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaha VOA-da ee Minneapolis, Maxamuud Mascade. Wanaagsan daawadayaal, mar kale xubinta ciyaaraha maanta waxaan idinkaga soo tabinayaa maqaayadda Safari oo ku taala suuqa Carmel ee bartamaha magaalada Minneapolis, halkan oo dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed ee ciyaarta kubadda cagta ee koobka adduunka ay ku daawanayeen. Sidaad u jeedaan gadaasheegana, taageerayaal aad u faraxsan oo xulka qaranka ee Faransiiska taageersanaa ayaa weli damaashaadkii farxadda ku jira. Haddaba inta qaar ka mid a taageerayaasha aanan u gudagelin iyo waxyaabaha ay aadka ugu faraxsan yihiin kuwii laga badiyey iyo kuwii badiyeba, aan marka hore idinkaga waramo ciyaartii xiisaha badneed ee dhex martay Faransiiska iyo Croatia. Xulka qaranka ee Faransiiska ayaa ku soo galay shax ahayd inay difaac dheelaan, isla markaasina ay kooxda kubadda cagta ee Croatia ay kontarataagaan. Qaybtii hore ciyaarta, xulka qaranka ee Croatia waxay u ekaayeen kuwa inta badan iyagu ciyaarta gacanta ku hayay. Hase ahaatee, waxaa taasi ay keentay in xulka qaranka ee Faransiisku ay ciyaarta kontarataagaan oo sidaasi ay goolo ku dhashtaan. Waxay socotaba qaybtii hore ciyaarta, labada kooxood waxay ku kala nasteen 2-1 oo gool ka mid a goolashaasi uu Rugeero ahaa. Rigoorahaasi uu weliba uu shaki ku jira. Si kastaba noqotaba, ciyaartu qaybtii hore 2-1 ayay ku kala baxeen, laakiinse qaybtii dambe markii laysugu soo noqday xulka qaranka ee Faransiiska waxaad mooday inuu ciyaartiisa wax ka bedelay, isla markaasina kontarataagyadoodu markan ay khatar ahaayeen. Ciyaaryahanada Pogba iyo Mbappe ayaa u ekaa kuwa iyagu inta badan kubaddooda isu jeeday. Waxaa laga faa'iidaysanayay orodka ciyaaryahan Mbappe, halka aragtida dheer ee ciyaaryahan Pogbana ay ahayd suurta gelinaysay in uu weerarka xulka qaranka ee Faransiisku uu guusha gaaro. 90 daqiiqo ciyaartu waxay ku soo gabagabowday 4-2 xulka qaranka ee Faransiisku ay guusha ku raacday, isla markaasina koobkii kubadda cagta adduunka ee sanadka 2018 lagu qabtay waddanka Ruushka gacanta loo geliyo xulka qaranka ee Faransiiska. Ciyaaryahanada Griezmann, Mbappe iyo weliba Pogba ayaa ahaa ciyaaryahanadii wacdaraha dhigay garoonka xulka qaranka ee Croatia. Inkastoo ciyaarta fiicnaayeen, ciyaaryahanada Modric, Rakitic ay banooniyo
wanaagsan isu dhiibeen haddana ma aanay suuro gelin in ciyaartaasi wax guul ay ka keenaan. Haddaba aan jaleeco qaar ka mid a taageerayaashii dhinaca faransiiska ee guulaystay iyo weliba kuwii xulka qaranka ee korweysiya taageerayay. Magacaygu waa Roble Xasan Jaamac. Faransiisku waxaan ku taageersanaa waa waddankii lixaad ee afrikaan oo koobka noogu jiray, ciyaar fiicanna way keeneen, wayna istaahilaan inay qaadaan koobka. Horta waxaa noo suurageliyey ilaahay fadligiisa kurweeshiyankan waa ka soo horjeeday iyo taageerayaasha la jiray, laakiin ciyaartu waxay ku dhammaatay si qurux badan, koobkiina waa baxay maanta. Marka taageerayaasha kurweesha waxaan leeyahay, sanadka kale haddii alla nafta noo daayo isku keenkeenayshaan. Faransiiska run ahaantii ragga dee afrikaanka ayaa u suurageliyey inay qaadaan. Sanadkii horey qaadeenna berigii horena waad ogeydoo nin afrikaan unbu ahaa, kadna waa nin afrikaan. Marka waxaan leeyahay vive le bleu, allez la France. Asalaamu calaykum. Axmed ali dhahaa, axmeddeen ku magac dheerahay. Waxaan joognaa maqaayadda Safari. Maanta waxaan la jiray kooxda Croatia, laakiin nasiib darro waa layga raayay oo cayaar laygama raayo inaan dhihi kara nasiibaa layga raayay. Inkastoo aan experience ayna u lahayn Croatia ee tahay first time ee imaadaan World Cup final 20 years ago, Faransa waxay naga reebtay 1998. Waa tahay daawadayaal, xubinta ciyaaruhuna maanta inta ay noo joogto tan ee kulan dambe waa mascado idinla sidaa iyo nooli kulanta. intaasina waxa aan ku joojinaynaa barnaamijkii qubanaha maanta, intaynu mar kale kulmi doono nabadgelyo.